مسؤولين تحس بقى محافظ كي كل مي أيها مين كي حالي ها مناسب بالله نكو قابلي سياسيين يتاقريال تربضان وكستو تشداد ديگان كقب قبو يقري عليه سياسيين تنية وحور كعي عبد سليمان يوسف يا علي محمد علمي وغرينتي وحا مناسبة دا سيدة قادي سياسيين تا يتاقريال شو ديگو تلمامي سبا كو كل في وقت حادر كاني إنا يكهول لان نحس بقى يورو قطر سنان شرانة ودني وحن لهاي قرب كي كو قبتي حفلة دقري عليه مركا نوها رقلي بقى ودني قد قدو كسميي dad walaalaha xaqtiba kala gaaray aanu garanay inaan xisbiga lagu sii jiri karaynin anigoo ah Cabdi Saleeban Yuusuf taageerayaashayduba waxaan ku soo biiray xisbiga kulmiye markaan aragnay gaabiska xisbiga geedi Soomaalantiisa kala gurka qabyaalada waxay nala noqotay raygayga aniga iyo taageerayaashayda inaan ka diga rogono oo u diga rogono xisbi haakimka jamhuuriga ah ee kulmiye ya markaan aragnay sida wuxuu wada sida wuxuu caayaya sida uu maxaan aray qolo qolo iyo u kala tidinaya dadka ayaanu ka soo baxnay waxaanu ku diga roganay xisbi haaqinka waligii baa talada hayay een imikana waxa weeyaan halkaas aanu ka wadaynaa ololayaga iyo kaambeyga iyagaba warsaa kulmiye ma nihin soo ma taagarsanin kulmiye ha guuleysto haddaanu maqli jiray riyaala dhab libaax uu ku jiifaa maanta musabbixi ayaa dhab libaax ku fadhiya maanta waxaan soo dhaweynaynaa mar walba ku faraxsanahay in waxa weeye Cali iyo Aaqil Cafaareed iyo dadka hoggaaminaya inay kam si toos ah ugu biiraan xisbiga kulmiyaha geesta kale mas'uuliyiinta xisbiga muxaafidka ee kulmiyaha gobolka Togdheer uu horkacay gudoomiyaha xisbiga muxaafidka ee kulmiyaha gobolka Togdheer Xasan Mataan iyo gudoomiyaha garabka dhalinyarada Abubakar Carabi Leeye iyo mas'uuliyiin ka tirsan gudida fulinta ee gobolka Togdheer ayaa si weyn u soo dhaweeyay taageerayaashan iyo siyaasiyiintan waxaana tilmaameen iyo mugga adeegyada waa idinku faraxsanahay soo dhawaada baan leeyahay gudiga gobolka Togdheer loo magacaabay oo wax garad iyo dhalinyaro iyo haween iyo siyaasiyiin iyo madax ka kooban waa guddigii kaambeynka ee gobolkan Togdheer guddigaana waxaan leenahay waa idin soo dhaweynaynaa haddaanu nahay madaxdii xisbiga kulmiye gobolka Togdheer Cabdi Saleeban Yuusuf Cabdi Cafaareed iyo Cali Maxamuud Cilmi Cali Qowle odayadaas iyo siyaasiyiintaas iyo waxgaradkaas lafdhabarta u ah kaambeynka xisbigaas wadani markay rogrogeen ee dhinac walba ka istaageen gartay xisbigaas inaanu xisbi dhaqaya ahayn oo Soomaaliland lagu aamini karo oo runtii xisbigii taageeradii ay ku hayeen u qalmayay u garteen ayaan soo dhaweynayna waxaan idin leenahay waxaan u baahanahay codkiina taageeradiina cududiina iyo kamidaajiina aan naga mid tihiinba waan u baahanahay aad iyo aad baan idin soo dhaweynayna musharax madaxweyne cabdiraxmaan ciro markii talyan lee uu la aasayo aaskii uu joogay maamulka soomaaliland buu wax ka ahaan jiray buu yidhi warma maamul bayna mise jamhuuriyad baynna dalka ciro doonaya waa kaa miyaynu ku aamini karnaa dalkeenna ismaaciil buuba ma wuxuu keeni karaa isbedel ismaaciil yarana ma isbedel buu keeni karaa maya xamarji ma isbedel buu keeni karaa maya ciran ma isbedel keeni karaa ciro maalinta aynu waxqabadkii siilaayo u hiilinayno maalinta aynu taariikhdii xisbiga kulmiye u hiilinayno waa maalinta aynu mar labaad ku hubsano codkeenna iyo kursiga talada dalka lagu hogaamiyo Muuse Biixi Cabdi xisbiga wadani waxaan leeyahay beriyaha ka daba hadlin oo ha odhanina odayaashaasi kuwii nagu biiray siyaasiyiintaasi ma yahay waa kuwii hogaaminayay taageerayaalkii mugaya miisaanka lahaa caawana way hogaaminayaan iyagii baa soo arkay xisbigii wadani oo ku soo noqday xeradoodii iyo xisbigoodii kulmiye ku soo noqday rag taageerada ay kala maqnaayeen xisbiga kulmiye aad iyo aad u tabayay ku soo biiritaankooduna aad iyo aad ay muhiim ugu tahay taageerayaasha ay hoggaaminayaana waa qaar doorkoodu aanu horan u qarsoonayn hadday imika nagu soo digo rugteen oo nagu soo biireenna waxaanu leenahay aad iyo aad baan idiin soo dhaweynaynaa hawayada xisbigii barnaamijka waxaan ku darsadaa hadda maanta waan markii hore wadaay qabtay inaan aanu ku soo dirtay xisbiga kulmiye aad iyo aad baan u soo dhaweyn Yaasir Cabdullaahi Kaahin Televisionka Caalamiga Star TV magaalada Burco.